gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayey amniga caasimada iyo sidoo kale kor u qaadista qorshayaasha kala duwan ee lagu xoojinaya sugidda nabadgelyada magaalada muqdisho kaasoo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee xamar shirkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa laisla soo qaaday dhacdadii ay argagixisada al-shabaab ku weerareen hotelka iswael halkaasi ay ku shaaxaynayeen dad shacab ah oo waxba galabsan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar filish waxa uu tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda amniga caasimadda islamarkaana uu maamulkiisa iyo hay-adaha ammaanka ay iska kaashan doonaan xoojinta qorshayaasha kala duwan ee lagu adkeynaya sugidda nabadgelyada magaalada muqdisho waxa uu gudoomiyaha warbixinad kala duwan oo amniga quseeya ka dhagaystay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda shirkani ayaa intuu socday waxaa aada loo bogaadiyey horumarada kala duwan ee dhinaca ammaanka ee bilihii ugu dambeeyey laga gaaray sugidda nabadgelyada magaalada muqdisho